kulankan iyo tababarkan la isugu yimiday waxa weeye waa mid qiimo weyn leh laba qodobba si gaar ah baan u bogaadinaya ama uu qiimo gaar ah ugu sameynaya wa marka koobaad ee waxa uu waxa weeye ku socdaa ama uu wax u kordhinaya waa hablo sideedabana waxbarashada ama tababarka ama wax u kordhinta gabadh iyo wiil isku mid ma aha gabadh marka wax loo kordhiyo waxa weeye waa bulsho dhan in wax loo kordhiyey taas qiimo gaar ah bay samaynaysaa in gabdhihii si gaar ah inta loo soo xulo tababar gaar ah la siiyo kulli tababarada aan hablaha kala qayb galay kan uu keliya maaha way ku mahadsan yihiin ururka FEMA de waxa ay u aasaasay yihiin baana taasoo waxa weeye in ay dareenkii hablaha ka turjumaan way ku mahadsan yihiin marka in hablihii si gaar ah loo adres gareeyo oo tababar gaar ah la siiya macna gaar ah samaynaysa qodobka labaad ee muhiimadda gaar ku leeyahay waxa weeye social media oo ah waxa hadda la wareegay outletskii ama marinadii kale ee warka la marin jiray oo dhan ama TV ha noqdo ama jaraa'id ha noqdo ama waxa weeye hababkii kale ee dadka xog lagu siinayay waxa hadda isu fuuqsaday oo la wareegay waxa weeye waa social media social mediase lagu xidhan yahay waxaa laga yaabaa TV inta ay dadku cidda hor fadhiisatay ee war ka raadisaaba inay aada u kooban yihiin social media markaa wuxuu noqday waxa weeye seef laba af leh oo bulshada wax wanaagsanna lagu gaarsiin karo si fudud oo in badan aynu aragnay wax dhibaato kuwaana lagu gaarsiin karo dee aada ogtihiin inuu wadanna dhan rogay arab sbrin iyo waxa weeye mudaharaadadii iyo dhibaatooyinka haddii bulshada hargeysa ay noogu talagalo oo inta ugu maxaan ku dhahday populationka badan ee social mediahoogu ama facebookoogu uu camiran yahay ay u yeedhaan saacad gudaheed baan magaalada centerkeega isugu keeni karaynaa waa awood markaa gaar ahu leeyahay awooddaa markaa aad haysato hadba saad uga faa'iidaysatay ku xidhan tahay waxaan markaa halkaasi idin ka dardaarayaa uun inta badan ragga ku jira ee social media isticmaala in badani si khariban ba u isticmaasha in wanaaga u isticmaashaana way jirtaa laakiin in fara badan oo ragga ka mid ihi si khariban ba u isticmaalaan hablaha markaa waxaan filayaa iyaga inay mar walba wanaagay u badan yihiin ay taa xoojiyaan ay iyagu tilmaan noqdaan ay xagga wanaaga ee even marka war la gudbinayo ee macluumaad la samaynayo qofkii isagaaba institution dhammaystirana sawir buu halkaa ka qaadayaa war wuu codaynayaa ama qof buu ka qabanayaa war yar dabadeedna within one minute buu sii daynayaa wixiiba isagoo procedureskii iyo nidaamkii saxaafaddu ay mari jirtay warku mari jiro dhanba laga booday ama editing ha noqdo faafreeb wixii loo odhanayay ha noqdo dib u hubin ha noqdo xaqiijinta ha noqdo wixii oo dhanba tiyo la dhaafay ayaabu daqiiqad waxa keliya lagu xisaabtamay waxa weeye waa degdega ama speedka waa ta keenta xataa inanka wariyihii intaanu TV-gii warka u dirin inuu marmar bejkiisa uu ku sii tuuro marka dhinacaasina de waxay tartamayaba waa bejkii qofka iyo TV-giiba fala wariis baa lagu tartamayaa soo ma marka in kulley wixii caqabad iyo dhibaatooyin uu leeyahayba aad ka gaashaamataan ama dhib shaqsi uu idinka soo gaadhaysa ama xoog idinka baxaysa ama wax dhib bulshada lagu dhibaataynaya ha noqdaan inaad wax oo dhan ka gaashaaman doontaan wanaagana xoojin doontaan baan rajaynayaa